habeenka shaqaynaya wuxuu qaataa walaa lacag gaadhaysa 1900 ilaa 1750. qofka habeen qura ka shaqeeya shirkadan aad halkan u jeedid walaal wuxuu qaataa ilaa 2300 lacag gaadhaysa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayala Xunuuf, degan wadanka Jarmalka, khaasatan gobolka Nordrhein-Westfalen, kana sii degan Mönchengladbach. Hadda waxaan u soconaa meelaha ay Soomaalidu ay ka shaqeeyaan ayaan u soconaa. Halkan waxa weeyaan shirkada ku yaala waa company yarar weeyaan oo imika soo kobcay oo imika maxayda la furay. Halkan waa meel gawaadhida lagu sameeyo, halkan waa xaafada kasoo horjeeda. Waxa weeyaan waa shirkada aad u waaweyn baa ku yaala. Waxaanu joognaa maanta qeybaha laga shaqeeyo xaafadan oo shirkad badan ku yaalaan ay ka mid tahay Salando, sidaad u jeedid oo shirkad weyn oo online-ka laga dalbado alaabaha qofku u baahan yahay. Muddo aan ka shaqeyn jiray, dhowr sanaan ka shaqeynayay, Soomaalida aad booga shaqeysa, waa shirkad xawiyaan Soomaalida aad u jeceshahay oo dhinaca salariga aad u fiican yahay. Waxay leedahay shirkadan sidaad u jeedid 3 shifti bay leedahay. Waxaa ka mid ah subaxdiina la galo iyo galig subaxdii iyo galig ka dambe iyo habeenkii baa la soo galaa. Subax markuu soo galay shaqada wuxuu soo galaa 5:00 laga rabaa, wuxuu ka rawaxayaa 2:00 galabtii ayuu ka rawaxayaa. Kuwa soo galaya galigka dambe soo galayaana waxay soo galaan walaal shirkadda Salando 2:00 soo galaan, waxayna ka baxaan 11:00 habeenimo ka baxaan. Lacagaha salariga waxa weeyaan way ku kala duwan yihiin. Qofka habeenka shaqeynaya wuxuu qaataa walaal lacag gaadhaysa 1900 ilaa 1750. qofka labada galin kala shaqeeyaana wuxuu qaataa 1500 ilaa 1600 lacag gaadhaysa. Difference-ka u dhaxeeyaana waxa weeyaan 300 euro. Shaqooyinka la qabto walaal waxaa ka mid ah abtaalinta qofka markuu yimaado, choice ma lihid. Shirkadda marka soo shaqada kasoo dalbatid waad imaneysaa, markaa timaadid qaybta shaqadu ka banaan tahay ayaa lagu geynayaa. Matalan oo kale waxay leedahay qaybo fara badan, waxaa ka mid ah dhinaca abtaylonada, waxaa ka mid ah pickinka la yidhahdo, ka mid ah oo alaabta qofku soo qaadayo. Waxaa ka mid ah meel ishtooga la yidhaahdo oo alaabta qofku ku gurayo uu dhigayo, kan pickinka markaa soo qaadaya. Qayb waxaa jirta outbound jirta iyo inbound, oo halkii alaabta kasoo goshay halkii ka baxdo. Qayb wax jirta shipping la yidhaahdo, qayb rikitura la yidhaahdo jirta oo alaabta celiska la soo celiyo, dadka qofku soo celiyo markuu dalbado ama ka yaraado ama ka weynaado ambaanu ka helin ayaa jirta. Saas walaal weeyaan. Shirkadan waxaa la yidhaahdaa Spirit baa la yidhaahdaa, waa shirkad iyaduna Soomaalidu ka shaqeysa. Shirkad kale oo nacaa ku taala waxa ka shaqeysa iyaduna Soomaalida ka shaqeysa, DHL baa la yidhaahdaa, DHL-ka. Marka walaal waa sidaa walaal. Shirkadan sidaad u jeedid baa Salando laba hab u iman karta shaqada. Habka koowaad waxa weeyaan inaad adigu internetka emailkaaga usoo dirsatid Fairbon waxa la yiraahdo ama CV-gaaga, markaas qofka haduuna sugi karayn qayb waxa jirta shirkad la yiraahdo Office People ama Tamba Tiner ama shirkad kale la yiraahdo Stegman. Shirkado badan baa jira oo dilaalina, marka iyagu hore markaa ku keenaya maanta dad tagtid Birtlo aad shaqada bilaawaysid, hadii kalena Fairbonkaaga usoo dirsansay ama CV-gaaga shirkada toos ugu soo dirsansay codsi, kadib ama iyagaa ku qaadanaya. Waan soo shaqeyn jiray, waxyaabo badan baan kasoo shaqeeyey. Dhinaca tusaale ahaan oo kale dukaanada alaabaha lagu iibiyo, adeega cuntada oo kale waan ka shaqeyn jiray, magaciisa Heat Market baa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqeyn jiray oo kale dukaan la yidhaahdo Reve Market Group, oo maxayda isaguna adeega iyo cuntada waxaa is iibiya. Ayaan ka shaqeyn jiray walaal Crank House oo kale aan ka shaqeyn jiray, shirkada Amazon ay dhaadaan kasoo shaqeeyey walaal. Shirkada fara badan baan la soo shaqeeyey walaal, oo maxayda Efarun Awliya walaal. Ilaa 7 shirkadood ayaan kasoo shaqeeyey, ilaa 8 shirkadood ayaan kasoo shaqeeyey walaal intaa Jarmalkan joogay iminka. Alxamdulillah, iminkana maxayaday waxaan wadaa walaal Ausbildung si shahaad diiniska ah ayaa walaal iminkana wadaa qaybta security-ga. Wallaahi walaal kulley shaqooyinku waxa weeyaan qurbaha way iska adag yihiin, laakiin
dee qof hami waxaad tahay, qof dee meel higsanaya tahay. Markaas wixii aan soo maray baan ogaa, marka shaqo yaro 8 saacadood 9 saacadood aan taagnaanaya, aanba ka shaqaynaya, waxba ma arko. Laakiin shaqada igu layaabka badneyd aanba adkayd, walaal waxay ahayd waxay ahayd dukaanka la yidhaahdo Heat ayuu ahaa. Marka dadku soo geliyaan waa aragtay, leen baa la geliyaa, waa lagu qaylinayaa, marka lagu arkayna moodow tahay waa lagu cunsuraynayaa. Dee kelmado wax weeyaan dee xunxun bay kugu odhanayaan, horow dhaqsi bay ku leeyahay, gacanta horow fur bay ku leeyihiin. Dee adiguna maxayda marka waxyaabay ugu la yaab badna kaasaa ka mid ahayd. Sometimes waa ku cunsuraynayaa wadanka dadkan maxayda Soomaali aad u fara badan baa joogtaa maasha allah soo bateen, laakiin madhow markii ay dhinaca shaqooyinka noqdaan dadka way kala qaysamaan. Marka qofna wuxuu noqonayaa qofka sababtu meeshan u yimid ayuu ka miro dhalayaa oo horumar buu sameeyaa oo horu qofkaas u socdaa, qofna waa dib socod. Waa sida marka waa dhaqanka soomaalida waa iska sidaas. Laakiin maasha allah dhalinyaro badan wax jirta aad iyo aad u fara badan, wax weeyaan horumaro badan sameeyey. Dhalinyaro dhinaca basaska wada, dhalinyaro dhinaca shirkadaha waaweyn ay horumar ka sameeyey, oo wax weeyaan manajero iyo team leader ka noqday. Dhalinyaro badan oo qaxoontiya jira, oo dhinaca iyo jaamacadda iyo waxbarashooyin ku jira aad u fara badan yihiin maasha allah. Halkan aan joogno waa xaafadda Rendalen, waa shirkadaha ku yaalla iyaguna aad u waaweyn, oo ka mid tahay shirkaddan Amazon oo laga furay 2018 bishii shanaad ba laga furay. Soomaali aad u fara badan ba ka shaqeysa shirkadan. Waa sidaad u taqaanaanba waa Amazon ba la yidhaahdaa, America laga leeyahay. Marka waa shirkad aad u weyn, dad waxaa ka shaqeeya ilaa gaadhaya 3,000 oo qof ka shaqeeya, oo qaybo fara badan bay leedahay shirkadu. Waa online iyaduna, sidii hore aan usoo sheegnay, sidii shirkadii Islaanda oo kale la mid tahay. Dadka u badan majority-ga waa Soomaali, Eritrean iyo Suuriyaan ayaa u badan shirkadan Amazon. Waa shirkad aad u weyn. Allaahuma salli Maxamed, waxaa la galaa naqshish baa la galaa, oo habeena iyo furuu baa la galaa, oo subaxdiya iyo shbeed oo ah geli ka dambe ayaa la galaa. Walaal, sidaan hore usoo sheegnay, shirkadan Amazon dad wax jira Soomaaliya horumar ka sameeyey, oo heerarka shaqada way kala duwan yihiin. Halka isaga soo bilaabay oo noqday dadka tababara, isku bedelay kuwa dadka marka cusub yihiin tababara, iyo dad waxa jira ka shaqeeya security ahaan uga shaqeeya, oo dhinaca security-ga amniga, haddii qof wax soo xado oo kale amba dhibaato sameeyo oo kale, dhinaca security-ga loo dalbanayo Soomaaliya ka mid ah oo jooga. Maasha allah, shirkadan Amazon walaal waxay shirkadaha kale kaga duwan tahay. Dhinaca salarigeedu aad buu fiican yahay. Haddii tusaale ahaan oo kale qofka ka shaqeynaya subaxii ka shaqeeya, loonka usoo dhaca amba mushaarka usoo dhaca wuxuu qaataa 1,600 buu qaataa ilaa 1,600 konto meelahaas uu qaataa. Qofka habeen qura ka shaqeeya shirkadan Amazon aad halkan u jeedid walaal, wuxuu qaataa ilaa 2,300 lacag gaaraysa uu qaataa kontidiisa kusoo dhaca marka cashuura iyo waxaa laga jaro. Shirkadani walaal waxay qabataa qaybaha online-ka oo dhan. Haddii aad u baahantayna mobile ka soo dalbatid, mobilkii u dambeeyey iPhone oo kale, haddii aad u baahantay kabayna ka dalbatid, haddii aad u baahantahay everything waad ka dalban kartaa, alaabaha ciyaalka, wax kastood baahan tahay ayay iibisaa Amazon. Amazon walaal, midda kale aan ku xasuusiyey, shirkadaha kale waxay kaga fiican tahay. Haddii iminka qof ah Soomaaliya tahay oo doonaysid inaad page aad ka furatid Amazon, waa shirkada qore iminka adduunka oo dhan ku taala, aad ka samaysan kartid inaad waxaad waa leedahay aad ku dhex ibsan kartid. Markaa shirkadaas way ku iibinaysaa, aadna waxbaad ku yeelanaysaa, aadna waxaad leedahay lacagtaadi baad leedahay. Shirkadaha kale walaal saasay kaga fiican tahay. Marka Amazon waxay leedahay oo kale basas bay leedahay, dadka shirkadaha kale waxay kaga duwan tahay. Basas waxay leedahay dadka qaada oo wuxuu soo istaagaya oo kale, ban of kale soo istaagaya amba train station-ka waxa weeyaan taranadu istaagaan, busku soo istaaga halkaas dadka ka qaadaya. Intaas shirkadaha kale kaga fiican tahay. Waxa kale shirkadaha kaga fiican tahay dhinaca cabitaanka oo kale amba dhinaca kafeega amba shaaha iyo waxaa la cabiyo, waxa weeyaan waa bilaash, waad cabaysaa, waad ku ceshanaysaa. Halka shirkadaha kalena waxa weeyaan $1 amba €1 si dadka Soomaalida na dhegaysan doona ay u fahmaan halka euro wuxuu yahay, waxay amba la dhiganto $1 bay u dhigantaa.
shirkadan waxaa ka shaqeeya walaal Soomaali badan. Sidaan ku sheegay, waxaa la furay 2018 bishii shanaad baa la furay.